madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay danjirayaasha cusub ee soomaaliya oo soo magacowdeen dalalka swiden iyo sidoo kale talyaaniga ee u fadhiyi doona dalka soomaaliya waxaana ka warbixiyey kulankaasi madaxweyne farmaajo oo warqadaha aqoonsiga kaga gudoomayey danjirayaasha cusub ee dalalka swiden iyo sidoo kale talyaaniga ee u fadhiyi doona soomaaliya agaasimaha madaxtooyada fila soomaaliya cabdinuur maxamed waxaana ka mid ah hadalladiisii sidatan cabdullaahi farmaajo wuxuu maanta oo arbaco ah taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha oktoobar 2019 warqadaha danjirinimo ka gudoomay danjiraha dalka swiden ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane stephen tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda talyaaniga ee u fadhiyi doona soomaaliya mudane alberto feki labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee villa soomaaliya waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda swiden iyo sidoo kale dowladda soomaaliya iyo dowladda talyaaniga swiden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo kaalmada iyo taageerada dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan talyaanigu wuxuu qayb weyn ku leeyahay dhismaha iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka oo xilligan ku jira howlgallo xooggan sida uu mar kale sheegay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka mudane cabdinuur maxamed axmed sidoo kale talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid maxay ahayday horumarineedba soomaaliya loo garab istaagi lahaa waxayna dowladda talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqaysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaana rajeynaynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan dowladda federaalka soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhoweynayaan gacmo furan iyo in ay sii cabdillaahi maxamuud muuse xudayfi ariel t v adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida